kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan wararka 24ka saac ee Risaala TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah qasar ka dhashay dab xoogan oo ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ah oo ku geeriyooday rasaas weefta ah oo ku dhacday iyo qoyska wiilka dhintay oo ka hadlay howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud munaasabad loogu dabal degayay 26ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho weerar lagu qaaday saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin duuleedka magaalada Baydhabo iyo dagaal ka dhacay halkaas wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha Kenya oo laalay sharcigii dhaliyay dibad baxidii rabshadaha badan sababay oo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay gudaha dalka Kenya daawadayaal intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24ka saac ee Risaala TV anigoo Ilyas Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya aynu ku horeyne qasar xoogan ayaa ka dhashay dab ka kacay goob ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdul Qadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya dab geystay qasaaraha tiyadeed ayaa maanta waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ah kuwa iga dambeeya kuwaas oo ku yaala inta u dhaxaysa isgoysyada Taleex iyo weliba Tareebyaana ee magaalada Muqdisho dabkan ayaa wuxuu si gaar uga dhacay guryo markaasi goobo ganacsi ah oo ku dhow IBS bangi ee Taleex waxaana la sheegay inuu markii hore ka bilowday halka loo yaqaano madbacadda Riyaan oo ah goob daabacad isla markaana goobo ganacsi oo kale uu ku fiday haddaba Risaala TV waxaa la hadlay qaar ka mid ah goob joogayaasha iyo mid ka mid ah xubnaha gurmadka degdeg ah ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud kuwaas ugu dambeeya ku guuleystay in markaasi dabkaasi ay damiyaan waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen si uu dabka uu ku bilowday iyo khasaaraha guud ee ka dhashay meeshan qarba maqalna waa fiirnay dabka meeshan uu ka dhacay makhaayadda kadibna saas uu sii firay marka saasay ahayd waxaa dhacday runtii khatar waxaa galay bangan i b s iyo sartan dheer lixda dabaqa ayaa waxay gashay khatar bay galeen marka nin waxaa jira siriyaan ah oo axmed la dhaho wuxuu ka shaqeeyaa i b s bangigu ka shaqeeyaa marka sartan kale lixda dabaqa ayuu fuulay halkiiba biyo ka soo daynaya markaasuu marka biyaha kor uga soo shubay ninkaas ficilka uu sameeyay haddaysan ahayn runtii dabka waa fidi lahaa i b s uu ku fidi lahaa aadna xataa dabaqa lixda dabaqa waxyeeli lahaa marka ninkaas ayaa kor uga soo shubaya biyo isaga iyo kooxdiisa marka waa sidaas markii dambena dabdamisiga mar dambe imaaday ayagana gudaha kasii dameeyeen marka saas ahayd annaga dab uu kacay baa aragnay mogi lakin wuxuu ku bilowday ma sheegi karno dab kacay ayaa aragnay oo meeshan makhaayada dhinaceeda ka bilowday saas u fiday xagga ayo u fiday cid waxyaalaha soo gaartay hadda aan annaga aragnay ma jirto runtii meeshan oo madbacadda ayaa aada khasaare weyn u gaaray waxaan soo aadnay dab ka kacay makhaayadan iyo madbacadda ku dhigan yaani wayna shaqadeenii inaan soo aadno meel walba oo dan magaalada uu ka kaco cariiri badan iyo mashquul aan soo marnay waa nimid ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan dabinno dabkii alxamdulilah rabbil caalamiin hadda waxaan maraynaa gebagabadii waana ka baxi rabnaa mar dhow haddii ilaahayna dabka waxaa jira qaab loo maro waxaa la isticmaalaa dab waxaa la isticmaalaa biyo waxaa la yidhaahdo foam dabkan waxaa marka dabka biyaha loo isticmaalaayo waan ku dabinay khasaaraha hantidi meesha taalay uu burburiyey laakiin shaqaale iyo gaadiid wax khasaara una gaadsiiyey ma leh wuxuu ka bilowday uu dab buu ahaa anaga mogtay waxaan imaanaa iyadoo holcaysa kadib waan wareysanaa dadka welina xilligii aan wareysa lahayn lama gaarin waan weydii lahayn wixii dab ka kacay weli shaqadii aan ku jirnaa wallahi aniga oon shaqsi ahaan weli wax lay hor keenay ma jiraan dadaalkii iyo waxaan ku jirnaa shaqadii ahayd marka waa soo laablaabatay dhacdooyinka noocaana maqaayadaha iyo sidoo kale biyaha marka maxaa sababa dabkani waxaa sababa horta waa maqaadiir dhacaysa waxaan oo wixii dhacayo waa ku saray ka weyn laakiin sembar waxaad moodaa dadaalka dadka
inuu liitaan doonto siyaasiga dalka uu liito sababtoo ah wax walba jid loo maro loo isticmaalay leeyihiin marka waxaan rabaa inay taxadirkooda badiyaan oo is-ilaaliyaan yacni wixii loo baahnay wixii aad isticmaalaysa adiga oo aad ka dhigatay noloshaadii khatar kuguma ahaada adigu iska ilaaliso marka waxyaabaha seenberi la sheegto khatar ma noqon karan haddii saytaan loo isticmaalo marka waxaa fiican dadku in ay marka horeba wax kasta oo ay isticmaalayaan ay jidkeeda u maraan oo ay la tashadaan dadka ku leh qabiirada iyo dadka u leh aqoonta inay kala tashadaan sida ay u gasho lahaayeen gaas hadduu yahay koronto hadday tahay inay kala tashadaan dadka shirkad walba qabiiraay leedahay talabixina marka inay kala tashadaan ku baxay mooyaane ma aanan adag laakiin dhaqan iyo maxaa la yidhaahdaa waxaa ku baxay oo ku gubtay waa hanti markay ugu yar tahay guriga gubtay ee gubanaya dhinaca ka gubanaya waxa weeyaan guriga gubanayaahay sidiisaba waxa weeyaan maaragtay hawl adagaa ku baxday gubashadaas iyo dabkaas gaaran haddee dhisiddii sidii hore garanaysaa sidii loo dhisay in ka badan ayay qaadanaysaa mar waxaan u jeedinayaa bulshada soomaaliyeed sidaan inay wax ka bedelaan dowladda soomaaliya inay sidaan wax ka bedesho sina anfacaysa maaha bulshada soomaaliya si anfacaysa maaha dalka si anfacaysa maaha waa dhibaato taagan mar kastaba nagu dhacda waxaan ka baranno ma lahan waxaani waxa weeyaan ma garanaysaa wax kasoo dhacaah in wax laga barto ayaa loo baahan yahay wax walboo dhaca in wax laga barta lo si isdabajooga uga dhaca suuqa ganacsiga bakaaraha ee waxa weeyaan maaratay nolosha bulshada soomaaliyeed oo dhan ay ku xiran tahay ayuu mar walba ka dhacaa dab ka kaca inta uu dabkaasi geystana kala bar suuqu saddex markii loo dhigo laba dhig ama dhib iyo bar ka mida ayuu gubaa mar walba adiga maxay kula tahay dabkan soo laabtay inuu soo wado dabkan soo laablaabanayahay waa farsamo xumo iyo ma garanaysaa xilkasnimo la'aan iyo garasho la'aan aan intii dhibaatoo dhacaysay aan ka baran weynay weeye sideedaba dabku markuu kaco waxaa loo baahan yahay in ma garanaysaa isla markii Cabdiqaar Jakaar Rasaale T V Muqdisho wiil dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday rasaas wiifto ah oo ku dhacday iyadoo qoyska wiilka dhintayna ay ka hadleen wariyahayaga Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan allahu naxariistee waxaa gurigan oo ku yaala degmada wadajir ka jirta tacsida cabdisalaam cali faarax oo ah wiil dhalinyar kaasi oo ku dhintay xabad wiifta ah oo ugu timid qolkii uu hurdaayey waxaa la sheegay in xabadaani aan la aqoon halka ay ka timid balse isaga oo guriga jiifa saacaddu markay ahayd laba saac oo subaxnimo oo maanta ah xabadaasi ay ku dhacday ee isbitaalkana aan naf loola gaarin ee qaar ka mid a ehelka iyo weliba deriska oo ku soo baxay dhacdadan ayaa nooga warramay siday wax u dhaceen iyagoo sheegay in ay argagixeen markii ay la kulmeen arrintaani maadaama ay arkeen wiilkii oo aad u dhiig baxaya sidoo kalena xabaddu ay ka gashay feeraha sidoo kalena dhabarka ay ka baxday xabadahan ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen xabadihii dabaaldega ciidamadu ay ridayeen maadaama maanta ay ku beegneed 26 June iyadoona taliska buliiska ee afhayeenka ciidanka buliiska uu war uu soo saaray hore ugu sheegay in ciidamada aysan ridi karin rasaas oo dabaaldeg ah balse xalay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir laga maqliyay dhawaqa xabado ay furiyeen ciidamada kuwaasi oo u dabaaldegayay 26 June dhacdadan waxay ku dhacday wiilkeyga waxaa la dhahay Cabdisalaam Cali Faarax anagaa soo korino waxaa walaalkay aan dhalay marka saaka uu dhintay xabad isagoo jiifay sariirtiisa ugu tagtay xabad waaba tanaabo xabad ishiike waa xabad xataa qof oo macnaha ciidan caadi soo rido uma eka waa xabad baawur qori laga soo riday u egtahay marka dowladda hadda waayahay waxa waaye xabadahan iskridaayo inay sharci u yeesha laga rabaa dadka inay sharci u soo rigto oo dhibaatadan masaakiinta dadka masaakiinta na haysato in laga qabto waa xabadahan meel kas la iskaga ridaayo in laga qabta iskaga baahnaa saakay ahayd saakadaana ahayd laba saac ay bare ahayd marka laba saac ay bare ahayd xabadda way soo dhacday ee soo dhacaysa maahayna anaga guriga ku garaacay gurumkaan ku garaacay albaabka uu furay albaabka uu sii furay maay dhulka ku dhacay cunuga markaa qaadiyeyba nolol kuma qaadinba wadnahay ka gashay duudkay ka baxday 23 jir meelahaas waa cunuga hadda hami lahaay oo ahaay oo aabbiis oo garab u ahaay nin garab noo ahaay anaga dhan oo ahaay oo garab guriga dhan u ahaay indho noo ahaay marka maya anaga waaxdeen waaxda timcadda waay xataa degmada nooma imaanin qolada waaxda xataa nooma imaanin marka anaga hadda cidaan wax u haysana ma lahana waxa waaye anaga wiilkeen anagoo naga dhintay xaq dare waxa waaye kullu shayin cinda maktuub waaye ilaa xaggiisay ka aad inuu halaan soo gaaro
waxuu ahaay wiil meel wuxuu ka shaqeynayay dukaan uu ka shaqeyn jiray Cali Faarax la dhahayo agency ah iyo dukaankiisa hormuud agtiisa uu ka shaqeynayay marka wiil oo la yaqaano xaafad aad looga yaqaano uu ahaay maya guri keligiis ku jooga ma ahayn waa lal jooga qolka keligiis aa degan waa u xirnayd xabadda waa u xirnayd qolka waa u xirnay markay xabadda ku dhacays laakiin markay xabadda babta aa maqalnay anaa guriga ku garaacaybo markaan ku garaacay isla markii fog uu siiyey maayna horeba istaagu ka dhacay markaan qaadayna meed aan ku qaadna maayna nolomaba jirinbo seen qarinaya xaalka waxaa qof walba shucuurtiisa meel wax ka bilaawna ma lahan meesheena iskaga qaylinay wax degmaan la ilaaman aan la wadaagna ma jirto marka alxamdulilaah ilaahay xaggiisay ka ahaatay ilaah naga jeclaaday intaas ku sinaayaa noo qorneyd oo adduunka intaanu ku lahay saaka anagoo xaafada iska joogno oo wax dhiba qabin oo iska fiican hal maraa qaylo maqalnay gurigaan ku dhiganaanaha anaga dariskiisaa nahay yacni maba umalaynayninbo anaa cabdisalaan xabad ku dhacday waxaan umalaynaya dukaanuu leeyihiin dukaan adoogiis dukaan leeyahay oo hurmuud ka soo horjeedo inay dukaanka xabada kula soo dhacdaan umalaynaynabo waxaas dhahay dukaankii xabada kula soo dhacday walaalkii joogay gurigii kula yacni markaan arkay wiilka oo inta oo meesha yaallo waa naxnay waa waxaa sameynaa kasi weynay waa qaadnay waa dhignay waa qaadnay haddana waa la ordnay isbitaalkaa geynay anaga markaa qaadayna waalidaa meesha joogay ayaa simi oon dhahay laakiin anaga waxaa isdhahaynay weli meenaf ku jirtaa isbitaalkaa geynay alxamdulilah wuu dhintay wiil dhalinyara oo hadda waqti u cusub yahay oo hadda noolal iyo adduunyo hadda rajo fiican ka leh oo ahaa ilaahay rabbiga raxmaanka ahaa u naxariisto wiiftadan saasay dadku u dhameysaa maalin walba markay dabaal degayaan dadku way dhameeyaan shacabka uma tirsana dadkan qoryaha haysto qoro unbay iska qaateen maalin walba iska ridaan hadda xabadda asaga ku dhacda waa xabad weyn qoro weynaa laga soo riday inay xabadaha iska ridaan meel shacab joog oo dad joog inay habeenka saasay korkeena xabadaha ugu ridaan maamul ma aragnin gudoomiye ma arkin qof ka socota ma arkin xaafadeena marka horeba ciyaal weero nagu dhibeen oo habeenkii yacni aan u cabsanaaba naftooda isdhaana habeenkii markay soo yayaayaan ciyo imaada hadday guriga imaadeen hadda qadartaasaaba ku dhacdaba alxamdulilah marka saasay wax u dhaceen walaashay maya anaga qof maba u sheeginba anaga wixii emergency nagu dhaqdeen waayo qof haddoo dhaawacmaa wax lala wadaagin karaa maaho qofka anaga isbitaalka daa geenay woo dhintay haddaa u dhintana gurigeena iska keensanay waa duugana qofaan waysan mala wiiftaasoo dhacday waxa qadar alla waa sirirtiisu ku dhintay shukur caabe cabdi risaale tv howlgal lagu dilay xubno ka tirsan al-shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka galgaduud howlgalkan lagu dilay xubnahan ka tirsan al-shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka cali cadhoole oo 33 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan degmada celeer ee gobolka galgaduud howlgalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay howlgal roondo ah ay ka wadeen deegaankaasi islamarkaana ay weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan al-shabaab waxaana la sheegayaa in halkaasi lagu dilay ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan al-shabaab taliyaha guutada 24-aad ee Khalid bin Waliid gaashaanla dhexe maxamed dhagaweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi isaga oo sheegay intii howlgalka lagu gudu jiray lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan al-shabaab sidoo kalena asaanada ay kula wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka isaga oo tilmaamay in gebi ahaanba ay cagta ay mariyeen goobtii ay isku aruursanayeen xubnaha al-shabaab ka tirsanaa ee ku sugnaa deegaanka Cali Cadhoole oo ka tirsan degmada Celeer ee gobolka Galgaduud hadalka kasoo baxay sargaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe deegaanada hoostaga degmada Celeer ee gobolka Galgaduud uu ka socday howlgallo ka dhanaha al-shabaab iyadoo meelaha qaarkood iskormaad uu ku dhex marayay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan al-shabaab oo deegaanadaasi ku sugan balse saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan degmada Celeer ayaa sheegay in inta badan nawaaxiga degmada Celeer ee gobolka Galgaduud laga saaray xubnaha al-shabaab ee halkaasi ku dhumaalaysanayay dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ku hanjabtay in gebi ahaanba deegaanada hirshabeelle iyo galmudug laga saarayo al-shabaab sidoo kalena uu bilaabanayo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka al-shabaab kana bilaabanayaan deegaanada koonfur galbeed iyo jubbooyinka munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ku saabsan maalintii gobolada waqooyi ee soomaaliya ay ku xoroobeen gumaysigii ingiriiska munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay. Sidoo kale ra-iisul wasaare xamse ayaa ka mid ah madaxdii munaasabadda ka qayb gashay, iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ka hadlay 64 gurdii ka soo wareegatay markii ay gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumeystaha ingiriiska. madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku buuriyay shacabka Soomaaliyeed in ay adkeystaan midnimada madax banaanidooda. Dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu ka hadlay xadgudubka ee dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xusuusto halgankii loo soo galay xornimada, gaar ahaan gobonimada Soomaaliya. isagoo dhanka kale hadal dardaaran ah u jeediyay bulshada Soomaaliyeed. ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal ee badda ku taalo, annagu inaan bixinno ama maxuu ahaa maamulka Soomaaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho isagaa raba inuu bixiyo. waa been. been loo. nin dhintay iyo nin dheerow markaati u qabsadaa haa la yiri. shalay barbara markii la bixinayay ma anaga bixinay. aan bixinno la'aantiin lama bixi karo miyaan dhahnay. inta la qaybiyey soo xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtaa soo qayb lagama siin. soomaali annagoo ah miyaan nalaga xusayoo wax nalaga siiyey. miyaan dacwoonayoon eeteennayoon qaylinayoon waxayne. barbaro waa dekad soomaaliyeed ummadda soomaaliyeeda iska leh. nin kasta oo ajnabi ah boqolkiiba 50 qolaa qaadatay soomaali aan ahayn, boqolkiiba 19 kalena qolaa qaadatay, haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen waa ammaanta maleen. maanta magaasaan maxuu ahay weliba intan xafladeynaan waxay lahay in boqolkiiba 50 iyo boqolkiiba 19 boqolkiiba 69 in ajnabi qaato oo boqolkiiba 130 soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay. لأن أجنبي قاسي دكادة بربرة انت رارتو لقورو دلقي سي بري جيسن مايو بربرة دكاد سوماليا ان بي أهاني سا ما انت شالي نواي اي ما انت نواتاي بري نواي أهان دونتا سيداس دراد وحانو عرقني لسمها يهورو مركة يبالارنتا iyo xoogaysiga dekedaas iyo awooddeed iyo xoogaysanayso walax Soomaali u soo kordhayaan u arkaynay maslaxada yarta ee profitka faa'iido la kala qaad qaadanayo ee ajnabigu ay badsadeen waxba umaanan arkay. laakiin wixii asalka ah inay noo harayaan ay noo yaalaan Soomaali hadaan nahay yaan u arkayn. intaas waxa dheer dawladda Itoobiya dekedan rabnaa idaa iska ilow sheekada asaldhigaan rabnaa iyo maxaan ku yiraahdaa ciidan saldhig badan rabnaa iyo sheekada iska ilow. shalana ma dhicin maantana ma dhicayso berrina ma dhici doonto xataa annaga dhan haddaan tagno kuwa dambe naga imaan doona xataa kama suurowdo ma dhicayso. waxaan rabnaa markaa in la yiraahdo dadka soomaaliyeed ee waqooyiga soomaalida waxaan u sheegaynaa mushkiladdeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. mushkiladdeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa waa nalaga tegayaa mana ogolin. waxaan diidanahay waa in dhul naga tagaahay mitir ha aadadoodo shalana baddaa tegaysa markii nala yiri waa diidnay maantana dhulkaa qayb tegay haddii layiraa waa diideynaa ma ogolaanayno. waxaan diidanahay waa taas ee reer waqooyi ama muuse biixi waxa saxiixo maya anaa saxiixayo xasan sheekh oo muqdisho jooga ma ahan yaan laydinku khaldin walaalayaal. dhulka naga ma tegi karo war dhul ma lama bixiyo war dhul nama anfaco maanta weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco kama hadli karna dhul berri annagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa allahna gaarsiyo maanta dhul kama hadli karno. dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo waa taariikh wax hore u dhacay. waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. wax kasta qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar.
weerar ayaa lagu qaaday saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin duuladka magaalada Baydhabo iyadoo halkaasna dagaal uu ka dhacay wariyahayaga Abdul Qadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xoogara oo xalay saqda dhexe deegaanka oo diilay oo hoos taga magaalada Baydhabo ee xarunta meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ku dhaxmaray ciidamada Itoobiya oo halkaas ku sugan iyo xubno ka tirsan kooxda Al Shabaab dagaal kara waxa uu ka dambeeyay si la sheegay kadib markii xubno ka tirsan Al Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ee duuladka magaalada Baydhabo gaar ahaan deegaanka oo diile waxana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo la isku adeegsaday hubno noocyo kala duwan goob joogayaal ayaa ku warbixiyay inay maqlayeen xalay saqdi dhexe dhawaaq rasaasta ee isku adeegsanayay labada dhinac hay'adaha ciidamada Itoobiya ee adeegsanayay hub markaas culculus si ay iskaga difaacaan xubnaha ka tirsan kooxda Al Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaanka waxaana ilaa hadda aan la ogeyn qasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalka dhexmaray ciidamada Itoobiya iyo Al Shabaab hay'adaha dadka deegaanka waxa ay sheegeen inaysan jirin wax qasaaraha oo soo gaaray dadka shacabka maadaama inta badan ciidamada Itoobiya xarooyinka ee gobolada dalka kaga soo yihiin ee markaasii diidan in loo dhawaado isla markaana dadka shacabka ee deegaan taas oo keentay inaysan wax qasaaraha ka soo gaarin wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka oo diile oo ka mid ah deegaanada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid degan waxaana amaanka guud ee degmadaas gacanta ku haya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa markaasi Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee ADMISA waxaana hadda furay soo socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada iduna bulshada ay sheegayaan mar qaar kood marka weerarada noocan oo kale ay dhacaan ee dareemaan cabsi xoogan deegaano badan oo ku yaala maamulka Koonfur Galbeed oo ka kooban gobolada Shabeellaha Hoose Baa iyo Bakool ayaa mar qaar kood waxa ka dhaca dagaalo u dhaxeeya ciidamada dawladda Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca ah iyo ururka Al Shabaab waxaana inta badan ciidamada dawladda marar qaar kood ay fuliyaan howlgalada ka dhalaa Al Shabaab idoo deegaano dhowr ah dhowrkiisa ay la soo dhaafay ay markaas la wareegeen halka dhowrkaasi ka daawanaysana waa Risaala TV haatana akhbaaraadka caalamka madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in uu laalay sharciga sababay dibadbaxyada rabshadaha watay oo dadka ay ku dhinteen madaxweynaha Kenya William Ruto oo dadweynaha dalkaasi Kenya kala hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu ka laabtay inuu saxiixo hindi sharciyeedkii maaliyadda ee baarlamaanku ay meelmariyeen sharcigaas ayaa dhaliyay dibadbaxyo waaweyn oo gilgilay guud ahaan dalka Kenya kuwaas oo dadi ay ku dhinteen waxana dibadbaxyadu ay dadkaasi dhigeen kadib markii ashtaka xoogan ay ka muujiyeen canshuur kordhinta dawladda Kenya ay sameysay asaate madaxweynaha Kenya William Ruto oo la hadlayay shacabka dalka Kenya ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadku ay isdajiyaan isla markaana sidoo kale dalabkii ahaa in sharciga maaliyadda ee ay meelmariyeen xubnaha baarlamaanka Kenya uu isagu uusan saxiixin isla markaana gabi ahaanba sharcigaasi uu laalay guud ahaanna warkii aad ka daawanaysay Risaala TV uu aynaga inta tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warkixiga waxaan idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo amaana Allah.